السلام عليكم أبقاني أبصبالا مدكا مدى بوغاكت أغم مهم سنة لغا قري وحل حريرو أفكار تيسيدانو أرق نقاني نمدى إيا صبال نمدى با إن صبال نمدى إيا قاني نمدى أو لحي كلية حدود ديرا لغو مقعابو قاب كانو فكرين وحا أغم مهم سنة يهين أفكار تا مقعبوغا أبقاني إيا أبصبالا هل كان صبال نمدى أو قراغو كهد لا يما أهن مد هنتياديد ومد أفكاريد أفكار تا سو صبال نمى أما قاني نما كوهر سيادي كرتو نسيحوين و آبسين كرا قف او دالي ايا نقن كرا افكار كيني كرتا قاني نما سيدو كلا افكار كيني كرتو صبول يا فقري نما تصالهان ان سو قادنو آبس صبول ها افكار هان ايا آبا قاني افكار هان ايا سوهر استاغي شركت اهد وين لبدا سابو حالة سعودة لبا قفاي دالين لبا ويل ان دهنو اما لبا قبضوت آبا حمبارسان افكار تا صبول لماذا ايا ويل كي سكولات تليي ان او اسكولك نتيجة في عن كيانو سي او مستقبلك اوغا شقيه شركدان ادك اوين هلك او ابها قنيقه ويلكي سكولا دردارمي ان او وح او بارتو سي او مستقبلك شركدان اولا هادو ان او قطا شركدان اوضن ان ايضا اوضن باو لوريغو هانتيدو قراغو حوكو تلمامي سيدي جيم او كالا عيار ان هدي قوانين تيدا اد فهنتو اد فهميسو سيدا العقل وسميو يا وح اي تاي وحو اد او دالي عينا يا قراغو نظام كوح برشادي عالم كمان تكجيرا اصيغو كو تلمامايو نظام لاشي بقلال سنة كهر اهن قاب قديمة او قبتي نظام أبارك عني جامعاته إسكولا ذا مانتا هو شودوا إن أي صو ساران شقال سيديت ساعدة شقينا يو كونا وريغانا يو وحقو كو تلماما يو دابين كجيركا شقادة وحقو كو تلماما يا حال كوميل جارة لبا تدير او اه هلي دمال اجدو سيداز جيرتو كما اولهان شقادة اسكاقاتك اما دادها او شقين لكن شقادة اد شقينيس هن نقطة ايو كليي ميد اد افكار كا قادانيسو كبرانيسان كليي لقدن كنولاشا ان ايكو نقطة شي كوميل جاره او اد تجابة اهان كا قادانيسو وحليه قراغو واجي هران تيد وحي اهيد بير تاسلا فلانا ايو حولها سنول اي دور كالوغو لقنا ايو قفكي له بير اي حوغا اريا ان لو اركي قف قنيا لكن مانتا هانتيدا اوغو مهمسان وهليدا معلومادا ان اينا دادكو اقواني سيدا اولايهي ماشا لاو مارا هانتيدا ان هاداد معلومادا هشو اده شي هانتي ارن كانو ان اد وحبادان اخريسو ان اد وحبادان بارتو وحليه قراغو وحاد اركي زمن كان آن نول نهي قف درجة اوغو سريسي اي شهادا واتو جامعادا اوغو سريانا كسو بحي لكن وحبا آنا كا اقوانين سيدا اي لعقتو او شقيسو مالقاشيو وحقو يهي سببتو او حالة صوبري ان او نقضا شقالة شقيهيو سيديت ساع كليه وحاجر وحو كتل مامايو وريق جيركا قارهان مجتمعاتكا قلبيتكا تاسو ان عانوغو او بلابا يي اسكول كدبنا جامعات كدبنا او راذنا يا شقو مودة كدبنا او قورسنا يو اساقو راذنا يا حسلوني ودوغا قوري الدين لغو قضي كدبنا اي دقان قوري الدين اي ساقاتان قاري الدين كريدت كاركنا ومودصادة هنتي دودة هنتي اينا لهين ان اي وحكو ساقتان عرورتو دو مركي داشان اي سيدو اكلا دبن كان كسو وريقنا يان نولوشو دوني اهاني سوالي الا انت اكاد امنا يان ان اي اشاقيان سيدي اي دين اسكيو قدي لهايين او سيدو ولي قراغو وانا سيدو واقعة اي طالة طبعا قراغو حليه هي ما انت اللا بقاب اي دادكو هانتو كرهديان ميد والغا هدادكو جرتو بيل واحكا بادن ما شاقيني سيد ميدنا توبوين لعقة ايه كوكوفوري واسيدة اولايه وحاجر وحوكو مقا عابايو اما لغو مقا عابو باسف انكم ان اي لعاكتو اذيقا كوشا قيسو اي اذن اذيقا اشاقينين سي اذ لعاك اوهشو شرحة ايان قطب كان طبعا كفهمي دونا مركان باسف انكم كا ان كاسو تاقن او ان شرح دونا سيدو كالو حاجرو وقتيقو وحو لمدي هاي لعاك او اه قابك اي دادكو اشاقين مانتا مركاد مالنتي سيديت ساعدود عدك لا اشاقينيسو وقت هذا أياد كو بدلاني سهل لعق سيديت ساعيان كو شقين أو وقت غيقا كدبنا أديقنا إسي لعق مدان ووضد إراعا سيد أو قراغو ليهي داد كسابولكا أفكار أهان إن أو شقين لعقتا وان شقين سيان لعق أهلو هكاك هدبا سيدا لعق لو كيني أما وامحي قابك سهلا أما وامحي باسف إنكمك أو شيقايو أو شيقايو قراغو وحليهي باسف إنكمك وقابك أي مال قبينة ذو الراعان أو أديقا لعاك تاكو شقيسو قيحد أغو سهلا وإن أد لياذا هاي هولو أين قصبهين إن أد أديقو جوكتا قوبتا شقذا سي أد لعاك تا أوهشو سيدا تصالة أهان قريها بوصاسكا مال قاشيغا يوحي لميدا مركي تصالة أهان مانتا أد بوص كريسو أما قري أد لستو كدبنا أد سي كريسو تصالة أهان كما قصبنت إن أد قوبتا قريغا جوكتا أما قوبتا بوصك أد جوكتا سي أد لعاك تا si aad lacagta kirada u hesho adigoo gurigaada jooga qoorinaayo ayay lacagtaas ku sameysmi taasoo ah in ay lacagtu adiga ku shaqeynayso ee aadan adiga u shaqeynaynin si aad lacag u hesho
waxaa la mid ah maalgashiga kala duwan dhulka, kiraynta shay muayyana, saamiyada shirkadaha, ashumka, sida uu leeyahay qoraagu. Buugga waxaa ku soo laablaabanayo inuu qoraagu leeyahay waxaan idin siin sir ka mid ah siraha maalqabeennada oo ah in ayna u shaqaynin si ay lacag u helaan, ee ay ayagu lacagtu u shaqaynayso. Waxa ay Soomaalidu ku magacaabaan lacag ayaa lacag dhasho. Waxaad maqlaysaa tusaale ahaan shirkad Hebel ama maalqabeen Hebel ayaa gatay shirkaddaas ama naadi kubadeed. Inta badanna waxaa macquul inaan isweydiino maxay ka faa'iidi ama hanti badan ayuu qofkan haystaaye, muxuu ku falay shirkaddan inuu gato ama inuu la soo wareego shirkaddan kale, kadibna afkaar yar hadda ku daraan maadaama arrinkan uu ku tilmaamay sidii game oo kale, sidii ciyaar oo kale, ay muddo yar gudaheed balaayiin dollar faa'iidaan. Caalamka maanta haddaad fiiriso, dadka maalqabeenka ah hantidoodu way sii koraysaa, halka dadka saboolka ah ay sidoo kale dhulka sii gelayaan. Wuxuu leeyahay waa dadkan inay fahamsan yihiin qaabka lacagta lagu keeno. Qoraaga buugga waa maalqabeen, asaga waa maalqabeen, laba shay ayaanan raacay ayuu leeyahay inaan arrinkan noqdo. Kow, maalgashiga dhulka iyo guryaha. Weliba wuxuu leeyahay magaalooyinka daafahooda dhulka raqiiska ah ama guryo raqiis ah ayaan gadan jiray, muddo yar kadibna dabcan dhulku wuu qaaliyoobi. Waxaan wada ognahay magaalooyinka caalamka inay sii korayaan, magaalooyinka daafahooda ayuu dhulka gadan jiray, kadibna dhulkaas ayuu sii gaday. Guryaha ama caqaaraadka real estate-ka wuxuu ku tilmaamayaa waxa ugu fiican uguna ammaanka badan maanta, mar walbana qiimahoodu kor u sii kacayo waa guryaha iyo dhulka. Maanta markaad guri ku gadato lacag, beri lacagtaas way sii labalaabmi. Suuqa caqaaraadka ama guryaha ma ahan ayuu leeyahay in aad haysato malaayiin ama boqolaal kun si aad u soo gadato guryo ama dhul kadibna aad u sii iibiso. Heshiisyo iyo in aad fahanto nidaamkan qaabku u shaqeynay keliya ayaad u baahan tahay. Waxa kale oo uu isticmaalo sida uu leeyahay waa saamiyada shirkadaha yaryar oo uu ku tilmaamayo mid muhiim ah, ahna in aanan la iloobin in shirkad yar oo ay dadku u malaynayaan inayna qiimo saas lahayn inuu saamiyo raqiisa ka gato, hal dollar wax ka yaruu ka gato, kadibna muddo yar saamiyada inay noqdaan lacag badan. Waxaa jira wax ku magacaabay qoraag oo ah assets iyo liability, usuusha asalka hantidan iyo iltizaamaadka. Sharaxa ayaan ku fahmaynaa sidoo kale. Usuusha wuxuu ku tilmaamayaa mashaariicdaada, guryo ama boosas, saamiyada shirkadaha aad ku leedahay, ama wax walba oo aanan ahayn shaqadaas. Milkiyadda fikriga sida bugaagtaad elifta oo kale waa wax lacag joogta ku soo gelinayo xitaa adigoo goobta shaqada aanan joogin. Waana mid uu ku talinaya inta badan, waana qaabka uu leeyahay qaabka hanti lagu helo, in aad leedahay il ku soo gelinaysa passive income adigoo gurigaada joogo, adigoona jirkaada meeshaas aanan la tegin, inaad lacag heli karto. Arrinkan usuusha ahna ama assetskan waa qaabka ay lacagta kugu soo gelayso, waana qaab madmoona uguna fiican. Halka isticmaalku uu yahay sida uu leeyahay godka duleela ee dhuuqayo waxaas ku soo galay, oo ah waxa aad isticmaalayso. Inaad isticmaasho tabcan aad nolol fiicanna ku noolaato waxaad u shaqaynayso, laakiin qaab noocee ah ayaad u isticmaalaysaa? Maanta markaad wax walba iska soo gadato oo aadan rabin isticmaalaynin, keliya mobile cusub ayaa soo baxay. Inaad ku ciyaarta dakhligaada, arrinkan wuxuu ku tilmaamayaa god madow oo dhuuqahayo waxaan aad shaqaysay, in aadan aqoonin sidii aad u maamuli lahayd dakhligan ku soo galay. Weliba kitaabka aad ayuu uga hadlayaa mas'alada maaraynta lacagtan ku soo gashay. Dad waxaa jira lacag badan soo gasho muddo yar kadibna eber ah, iyo dad lacag yar haysto laakiin nolol caadi ku nool, siday u maareeyaan ayay yaqaanaan. Waxaa macquul ah in aad taqaano qof lacag yar ku shaqeeyo, laakiin dadku ay u imaadaan ayagoo leh wax ideyimi, mar walba uu lacag haysto uuna weligii noqonin qof eber ah. Qofkan waa inuu yaqaan sidii uu u maarayn lahaa shilimaadkan soo galo, waana arrin muhiim ah. Camalkaada gaarka ah, qoraagu si waaqici ah ayuu u hadlayaa. Kuma laha maanta ka tag shaqadaada, laakiin wuxuu ku leeyahay berri ka tag. In haddii aad shaqayso ujeedkaadu uu yahay hal arrin, khibrad in aad ka qaadato iyo in aad ka hesho wixii aad mashruucaada ku bilaabi lahayd haddii macquul tahay. Waxaad dib u xusuusataa hadalkii ahaa, shaqadu waa xal ku meel gaara mushkilad dheer oo ah hantida iyo maalka. Shaqadu waxay kaa kaalmayn in aad iska bixiso kirada guriga, in aad wixii aad cuni lahayd aad hesho, laakiin qaninimo kama helaysid sida uu leeyahay. Xitaa waxaaba macquula dadku inay ka shaqeeyaan meelo xitaa inay ka helaynin wixii ay noloshooda ku dabari lahaayeen, halka shaqada gaarka ah sida uu leeyahay ay tahay waxa qaniga kaa dhigaayo. Weligaa haddaad shaqaynayso ma noqonaysid qani, markii laga reebo inaad hesho wixii aad ku noolaan lahayd keliya. Aabaha saboolka ah carruurtiisa wuxuu baraa in ay ku dadaalaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen, halka aabaha qaniga ahna
oo caruurtiisa baraayo sidii ay maalgashiga u baran lahaayeen, si ay u samayn lahaayeen ayaga shaqadaas la sheegayo in ay ayagu shaqada sameeyaan. Wuxuu raacinayaa qoraagu, caruurtaada ha ku aaminin iskuulka keliya, guriga markay ku soo laabtaan adigu waxbar. Macallimku waa qof ajnabiya, qof qalaad, inkastoo hawshiisa gudanayo, wax ka galayna ma lahan canugaadan inuu casharkan fahmay in kale, inuu mustaqbalka anfacayay in kale wax ka galay ma lahan ayuu ku leeyahay. Madarasada ha ku ekaanin madarasada, canugaada adi waxbar. Aabaha qaniga ah haddii soo wajahdo xaalad adag dhinaca dakhliga, wuxuu u arkaa arrinkan mid ku meel gaar ah inuu ka baxayo, waxay Soomaalida ku magacaabaan nin karmeed shiiday. Halka aabaha saboolka aan xitaa asagoo lacag fiican ku shaqeeya uu isu arko mid sabool ah, mar walba ay maskaxdiisa ku jirto afkaar eber ah. Aabaha qaniga caruurtiisa wuxuu baraa lacagtu waxa ay tahay barashada maaraynta, in uu baro sidii ay u maarayn lahaayeen. Halka aabaha saboolka ah uu caruurtiisa kula taliyo in ay wax bartaan si ay shaqo u helaan, asagoo shaqada ay dad kale u shaqaynayaan ku xiraaya lacagta, shaqana isku malahan arrinkan. Aabaha saboolka ah wuxuu caruurtiisa kula taliyaa in ay jaraanjarada shaqada, sullamka shaqada, dallacaada ay ku dadaalaan, in aad shaqayso si laguu dallaco ilaa aad fuusho jaraanjarada ugu korayso. Halka aabaha qaniga ah uu caruurtiisa bara sidii ayba jaraanjaradaas ayaga u lahaan lahaayeen, aabaha saboolka ah caruurtiisa wuxuu ku dhahaa, maxaadan shirkadan uga shaqaynaynin? Halka aabaha qaniga ah uu caruurtiisa ku dhaho, maxaadan shirkadan u lahaanaynin? Shirkadan waa in aad milkisaa ama mid la mid ah. Aabayaasha fuqarada ah afkaar ahaan caruurtooda waxay kula taliyaan in ay iskuul iyo jaamacad galaan ama ay u galaan si ay u qalinjabiyaan, shaqana u helaan mushaarka billaha ah, isha ay ku hayaan, ayagoo kule middaan waa nolosha dhabta ah. Caruurtaas waxay geli ayuu leeyahay qoraagu, dabinka jiirka meegaarkan aana dhammaanaynin. Halka aabaha qaniga ah uuna isku xiraynin shaqada aan naqaana maanta dad loo shaqaynayo iyo hanti, in ayna qasab ahayn inaad dad kale u shaqayso si aad lacag u hesho, in afkaartaada aad adeegsan karto, in aad adigu lacag samayn karto. Waxaan rajaynayaa in wax uunaad ka faa'iiday xalaqadan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan soo koobno intii aan ka awoodno buugaagta muhiimka. Qodobkan intan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.